uno oo ka koobagna xildhibaano siyaasiyiin dhallinyaro ganacsato hooyooyin intaasba nasajarna may iid ambaarayaana mise kula hadalaana xildhibaankii oo beelug metelaay shagadiisulin egmadii gorado waay markaas kadib shimbira may dheegnay ma doo dabqaaday gurij ee gubti lagmeeliusulaha ku dooraday laha ku diri hatana arbuushay gubele horta nasiib doraday ka dheedi ilaahay dadka dhow makarid waa koonfur galbeed muqadasulama taabtan idi hakaad gudubtoona maylana kuwaanto soomaali dhan walen gobado gobado laka ogaay in meeliyaadaha ku guduba oo uusan guduba koonfur galbeed oo meel usul ku dooraday ee meelisbeelis degnaayta awooddii aan badanaayta ee uswal ku sheega usu oo bulshadii in la talana iyo ma in sheegahayna caalamka iyo dadka dhugan sidii dhonba in wal usu qusayn hayna koonfur galbeed haddii usuus nagi ee lanlanaga anamay ahaa south west xildhibaan ka tirsan magaajayna la rabo abdishakuur yacquub ibrahim oo an eeg guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ah yaa ahaa wali lanka talgalina ma ee khaasatan aan adeershe aha shuqulna ma kale walaa usu ku hadalayd beelan usu ma masalow gay way baa horta lanka meel faday talshay wali usu qab ogaada markii usu talshay wali usu qab ogaada markaasay wali usu ka hadalaa markaasay ka hadal laakiin meel aan qaaday aan hadal qofko shireys beeri aan qaaday